السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقيمة بدر رمضان مبارك سوكلا تمالي ونكسن كون سو دعوة برنامج كاين كل وداغنا شيكوين حيسها بدن اي بولوود كي كونفور هندي محاكا عصب فضلا دعوة هدي اتي صاحبنا وعصب جنال كان سبسكرايب نوسار صاحب بدا جوكتو دنا وحير مقال كان نوشر قرية وانا كما سنتين سيد وانا كلها مركز نولف القشين وحان كوب الله وانا شيكوين قناع سيق افلانت سيد عادي جنا فيلم كي عصب وانا كوب الله وانا شهيد كبور فيلم كي سجيرس يا جمع عادي مسرح على ساري كاسو دمع الشيك اهان لأمانا لكن وحانا عقب ذاك اللي دونا فيلم كان هستو قوة انت كي جي او جابتر تو اولي دو فانتي سكا عسن سيدي انا العادي او شهيد كبور فيلم كي جيرسي مركور وحان لو قياسا انو كيني كرا ديوان لعاق قاري سشان كرار برسامة ايسان اصو رقاني وكا قابي تاسو هادا قطر بدن قلين كرتو ويك اندي السبدي حد حتى اندا قناع سيجيس او سارو كا حوغن او سمية سيكستبع هات جيرسي لعاق تهات شبكة دباكو سبسن دي كسو دابع الماني كيسكو هادو حوكاني سدح دبيع تدبات نشان كرار إلا أفر كرار أنا هنا دبع ماني كيسكو هادو حوكاني أفر كرار لعاق لقى في الفيلم كاما أهان لكن ظروف تاكين تصواب تو كي جي أو جبتر تو أيا هستو وقوي جي هندي وإدل تاسو كل نقطة مركز شيد كبور فيلم كيس الدوق اللي بعد إنه نقطة فيلم كان حساب بدن داو داش كمدن إنك استو حل الصبح دي أولي تلاكين قلب كي فيت كي حوجا صاروا كعو سمي هادنا الليفل كي قصر وجاري وسيك استبقت وحل فيلم كان داو داش كمان بدن مركز في رقابك وهاد أكو بالعادي وعو إجي هالفيلم دم عن ويك عندي سكوب مركو لما هستو شن إتبان كرر جاري دونا وانا العق عادي تقولي ده تو كم فيلم الفيلم كان شن إلا بعدين كرر لصدق كرر إنه كان صدق هذا مال موضوع وهرس هيا أوفي عنا لهاد تاسو يا هاتن كو عندك تايم شيد كبر وحال لي دم عن وأتورق عادي ألوج عليه فيلم كيس ودم بين وحنا خو سوبر بلاك باستر كاسو ها مشروع اللي هو مجعابه كبير سين لكن وحال لي كبير سين داو شديد سيمت كان وحاول رحص أول ما صدق سنة وعي هذا اللي مدة صدق هيد إنه كان فيلمه سوء كجفة إذا سامينت ولا سادرت وحال لي مقدرت كقارك وحتى ويب سكيل ما من نكان دم عن فيلم كي كبير سين وعير كسر وكو قلم صدق لتن وحال لي بلاس جيرس فيلم أكشن نما إهن صدق لتن هي سهولة عملهن وفيلم فاميليار لغو ترقلي وقت أنا أدلو دير إنكستو إيموشن كيس وفي عين فاكتر دا ساوحي كان لما فيلم كان داو داش كما دنو هاتن سلاس كفرما يدو فان تكي جي أبجبتر تو وجرتو وقدم بينتي وحال لي فيلم كان وحابة وفي عينيات بو إن تياتر وقب كرده وكرده انتو أو تيشتيغا مريش تالكو هالكاسو لعك في عين كيلا مركة تيم فيلم كان قيميان oo ay arkeen tadabaadka hore kee jeefina sabab la qaybsan kareen laba go'aan kaliya oo furneed inay dabcan tiyaatarka iska dhaafaan lacag fiican ka qaataan dhanka digitalka way keen hadda waxa laga filmkan cimri ahaantiis inuu san content koror gaarin laakiin dhilka digitalka wuxuu ka caawin lahaa oo almost tadabaadkan koror ama sidatan koror inuu gato taasii fursada ay dhaaftay fursada labaad horta halna waxay ay dabcan iska khasaariyeen in filmkan dib u dhigtaa markii KGF uu ka dago xaaladda caadi ku soo laabta bisha May filim dhacdhacaad iska soo baxayaan tadabaad gaar inuu sameeyay shayid kabuur markaas uu dabcan la qaraaban karo filimada iska dhacdhacaadka labada way dhaaftay saadirta waxa la فيلم كان هاتن قطر بدن وحو جرا انو جول درست وا فيلم فيعن او لا امانايو او قيبتي سوره تلوغو سوبر هيد نقدي لكن مركي لا فيده تايمينكا وقتي لا ساري ايغو انادا لا قاتا كينيس فيلم كان افر كرو انو كفرمو اينو كو ادغتي انو سي دقاقو هلكاس مركي شيكاد مريسا روكين ستار ياش فيلم كيسا كي جي اب جابتر 2 ما هو صوره غل جمعادي سي لاد فيلم كان سهر او شغنا حسابتا لبا غولاه مو سن كدحين 11 كرو ريبر الا 12 كرو انتو ودخيسو كان جمعادي سلباد تاسو اي كدغنتا فيلم كان غدال ما سو فيرناي واخ كاستا يا لغا فيلن كرا waxaa la leeyahay taa dooqo kowaad sadex noqoto single screen iskii multiple screen iskii labada dooq ama labada nooc ee laga daawado aflaanta guud ahaan ba asiga qabsada filmkan xisaab badan saadartay jersey wuxuu noqday dooq labaad iyo noqday filmkan daawadayaash kama badan waxaa leeyahay wuxuu ka mid noqonaa taariikh ahaan filimada ugu saameynta badan ee fanka hindi sameeyay wiliiba asiga aan bollywood ahayn haatana filmkan wuxuu shaac ka qaanay shabakada box office inuu maray 274 karo lacagta nadiifka ah tiimka filmkan iskal wuxuu shaac ka qaaday mashruuca inuu maray 278 karo sare uu dhaafay si kastaba ahaato week endigan ayuu 300 karo gaari doona sabdi aad ganacsi u sameeyay waxay u confirm gareenaysaa 300 karo lacagta nadiifka inuu kasoo xareen doona qaybta afindiga halkaas markuu 10 maalmood ku gaaro ama 12 ku gaaro dabcan 300 karo lacagta nadiifka next target kiisa waa dangal inuu soo qabto kaaso 375 karo qaybta afindiga lacagta nadiifka soo xareey dangal hadii uu gaaro waxay u noqon doontaa guul lixaad leh laakiin waxa la baho balito qaybta afindiga lagu daawado 510 karo keen way ku adagtay filmka inuu soo qabto si kastaba ahaato KGF chapter 2 waxa la wax waal ayuu sameeyna haddana qarku saaray bambay kaliya inuu kasoo xareeyo 100 karar haduu alla in maalinta brita ayuu darajadaas gaari doona bambay inuu 100 karar kasoo xareeyo wuxuuna bursan doonaa filimada ay ka mid yihiin baahubali 2 iyo tan hajiida ansan warrior labadaas filim oo bambay hareereed ama guud ahaan maharashtar lacag uu wali kasoo xareeyaan oo ilaa 104 karar gaarin ayaa laga yaabaa inuu bursado rekordkaas uu gaaro inaa kale KGF chapter 2 markii aan fernaa 9 maalmood ganacsigiisana filimkan gadal ma soo fiirnaa luqad kasta si hola ayuu u gudmaya sida hadda muuqatana filimkan wuxuu maraa 775 karar ayuu maraa maanta oo sabti ah
lacagtu ganacsi ahaan u sameeyna waxay ka caawin doontaa week endigiisa markuu dhameysto labaad ama ku itmaam filmka inuu ku gaaro lacag gaaray 800 karoor haatan qolyaha cadarada qiimaha saami ahaan filmkan waxay ka keenay 385 karoor ayaa saami ahaan ka helay profit ka markii laakiin lacagtaas kala jaro markii hore waxay ku iibsiin 345 karoor taas oo ay ka dhigantay macaash xadaf u bilaawday timka filmkan haddana filmkan wuxuu ka dhalay heed oo wuxuu maraa super heed ayuu maraa markii la dhamaan luqadaha kala duwan balse hadii luqadaha kala qaad qaado filmkan dhan qaybta afindigu uu weyn yahay oo blockbuster ka noqday soo kala tan dhamaan qaybaha kala duwan heed ayuu ka noqday markii laga reebo talugo oo wali u dhimantay 11 karoor sheerka guud ee qolyaha cadarada qaybiyan hubanti ahaan uu keenay doona markii kjb tabtartu halkaas uu maraa lacagtii saaxiibada 9 maalmood wuxuu ku soo xareeyay 775 karoor ku soo xareeyay ganacsigiisa guud world war gross soo kala tan qaybta afindiga markii la dhahanay wuxuu haata maraa 274 karoor ilaa 270 zed karoor intuu u dhaxeeyay markii mashruucan looma dhawaan karo sidoo kale tan waxa muuqata dabaadkan toddobaadka la tahay maslax inuu kasii gadmi doono inkastoo toddobaadka dambe ay soo bixi doonaan filimada waaweyn ee Hero Bandito oo Tiger Shroff hoggaamiye ka yahay iyo Rawi 24 oo dabcan Ajay Devgan hoggaamiye ka yahay dhinaca kale Triple R wali ganacsigiisa ka wad saaxiibada mashruuca ama badagay 98 maadu haata mara ganacsigiisa xoogaa taluugana wuxuu ku xigaa KJ Jabtartu ku xigaa suuqada caalamka ganacsi fiican xoogaa macquul ka sameeyna waqooyiga hindiya waa laga daawanaa saa dirtay markaa hindi markii la dhaho KGF number 1 ah hadda number 2 waxaan aqdan ganacsiga noqon Triple R oo bisti saddexaad u dhaca waa dabcan waxa arin la yaab leh waa bisti oo toddobaadkii sanad ku guda jiro waxa ka sameeyna badna haatan Triple R oo toddobaadkii sanad u bilaabay Triple R markii aan fiirnay ganacsigiisa daawadaash kuma badna haatan wuxuu sii maraa sida u diiwaan gashan ganacsigiisa guud world war gross ka abaarana dibad iyo dalmarkii isugu daro 1,000 karoor ayaa dabcan 48 saac ku ogeen haatan wuxuu maraa filimkan daawadaash kuma 1,000 iyo soo kale wuxuu maraa sida officialka shaaca laga qaaday iyo 105 karoor iyo maraa waxay u badantay cimriyaan inuu ku istaagi doono 1,115 karoor ama 1,115 karoor inuu ku istaagi doono ayaa u badantay filimkan xisaab badan oo sidoo kale dabcan haatan qolyaha cadarada qaybiyan saami ahaan ka helen 595 karoor saami ahaan ka helen darajada guudna filimkan haatan wuxuu maraa dabcan blockbuster dhammaan luqadaha kala duwan markii loo fiiriyo maadaama profit ka haatan laga helay filmkan uu maray 141 karoor dhinaca kale waan ka xunnay Talaba TV J filmkiisa lagu magacaabo Beast gabi ahaan dhulka uu galay sababtoo ah jimcadiisii labaad filmkan hal karoor ayuu soo xaray dhankaasi Tamiinadu taas oo ay ka dhigantay lacagta guud oo gudaha Hindi ka soo xaray hal karoor bar ayaa maray hadii World War Gross laana filmkan wuxuu gaaray 3 karoor kaliya ayuu keenay jimcadiisii labaad taas oo ay ka dhigantay filmkan haatan daawadaash kamada wuxuu maray 207 karoor maray ganacsigiisa guud World War Gross hadda waxa la filmkan 220 karoor xitaa way ku aragtay Beast inuu gaaro sidaas ayaa dabcan ka dhigantay marka Talaba TV J oo xujada horta la'aad filimkan 300 karoor inuu gaaro waxaaba ku adkaanaysa 200 karoor si uu ku gaar lahaa maadaama hoos u dhac waali ah in ka badan 900kiiba uu sameeyay dartay marka Beast dhulka uu galay filimkan FJ hal mid kaliya ka dhaxlaa waxay tahay film xun inuu gadi karo oo 200 karoor awood isku gaarsii laakiin filimka asigoo liit awood waxaa la sheegay 300 karoor laga rabay way ku adkaatay taas FJ ma sameyn karo dartay marka Beast waa hubanti falaab uu noqon doona sidii laga filay mashruucan uu noqon maadaama haatan si weyn uu dabcan hoos u galay tan iyo markii toddobaadkiisa waad lagu dagaalay akhbaraad kale xisaala soo qaadan karno waxa qayb ka daawadayaash qiimaha badan superstar Ajay Devgan filimkiisa lagu magacaabo Runway 24 waxa la horgeeyay gudiga filimada Faafreeban markii ay daawadeen hal muuqaal xitaa laga ma jirin waxa la sii soo kala shahaadada la yaqaan US certificate ama universal adult certificate oo ay ka dhigantay qof kasta inuu daawan karo marka laga reebo caruurta da'da ka hoos 12 sano hadii ay theaterka soo aadeen waa inuu la socdo qof mas'uul ah Ajay Devgan filimkiisa xisaab badan wuxuu kalsooni balaar ku qabaa jimcada masrax inuu qabsan doono sidoo kale tan waxa la jilaayo megastarka caanka Amitabh Bachchan Rakul Bruce inuu ku leedahay door muhiim ah inkastoo isku dhacayaan filimka lagu magacaabo Hero Bandito haddana Ajay Devgan wuxuu sheegay filimkiisa fariintiisa in lagu talagalay dadka qaaska ee reer magaalka iyo soo ka dadka jecel fariimaha waaqiciga ah filimkiisana uu gadmi doono Hero Bandito wuxuu waa film action ah music fiican leh dhalinyaradii waxaa daawan doona ka dhawaajiyay dadka jecel filimada actionka marka Ajay wuxuu sheegay in filimkiisa dabcan uusan ku noqon doonin caawq aqabad mashruuca lagu magacaabo Hero Bandito filimka Runway 24 haatan wuxuu soconaa waqti ahaan sida shaac laga qaaday dabcan 2:28 daqiiqo socona ama 2 saac bar ayuu filimkan xisaab badan socona Ajay Devgan waxa la nasiib wacan maadaama uu doortay toddobaadkii cidla fidiga in filimkan uu ka faa'iideysto sidoo kale tan wuxuu ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee Bollywood kala iman doona dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan Star Allu Arjun ayaa daawaday film KGF Chapter 2 kadibna wuxuu ammaan aan caadin ugu qubay Rocken Star-yaasha wuxuu dhahay innaba caadi ma jilinka uu sameeyay filimkan wuxuu dhahay bal la dhamaad indhaha lagama qaadi karo wuxuu waxaan ku faani karaa saaxiibkayaash guusha uu gaaray iyo filimka uu la imaaday waxaan rajaynayaa ayuu ka dhawaad sida ugu dhaqsiya badan in la bilaabo shaqada KGF Chapter 3 maadaama filimkan dhamaad
caafimaadkiisa daqaab ahaan loo dhigay inuu lahaan doono qayb saddexaad sidoo kalena wuxuu ammaanay allu arjun directorka lagu magacaabo barashaanti niil wuxuu dhe waxaan gacan u taago dhe siduu sheekada isugu xijiisay kawansiga wuxuu dhe waxyaabaha ka yaabinaya actionka dialoga wuxuu dhe dabcan xanaaqa ka muuqdayaasha balaase wuxuu ammaanay sandeydood wuxuu dhe kan waa filmka ugu saameynta badan wuxuu dhe xumaan noocaano kale weligii maan arkin uu ka dhawaajiyey weliba wuxuu dhe waxaa la siiyey door minaysin ah oo wuxuu dhe atooraa cagta cagta u saaray dhinaca kale xitaa wuxuu ammaanay ravena tondon wuxuu dhe waxaa qaatay door adag sidoo kalena wuxuu dhe waxaa sameysa laabasha cajaa'ib badan ravena waxay dhahdaan ku jeclahay allu arjun waxaan ku ka dhawaajiyey taageero sidoo kalena waxay dhahdaan aadan ugu faani karaa filmkan inaad ka hesha marka kjb jabtar tuu saameynska sheekeen male qof kastaa dabcan jeclaada meeshuu maray waa la ogyahay laakiin hillaan kaloo jiro qeybka ahaa in allu arjun filmkan uu ammaanay si weyn yaashu ammaanay timka filmka uu leeyahay wax lagu faani kara same marka waxaa muuqata koonfur hindiya inay isgarab istaagayan atoore kasta markuu masrax saaray actor kasta uu ammaanay hadda filmkan iskeersa looma ammaanayo meesha uu gaaray darajadiisa iyo waxaa lagu ammaanaa saameynta guud oo dabcan dibad iyo dalku yeesha maadaama uu ka mid yahay filmada ugu waaweyn ee dhawaanaha fanka hindi ee la imaadeen allu arjuna dhawaanaha uu iska nasana waxaa lagu wadaa bisha may ee nagu soo falay dabyaaqadeeda ama dabcan bisha juun inuu si rasmiya duubista bushbaa tu u bilaabo iyadoo la ogyahay bushbaa inuu hindi ku qabsaday oo ban indi star ku noqday blackbaster taariikhi u noqday bushbaa tu uu shaqo ahaan bilaabi doonaa inta badan juhdi gelin doonaa filimkaas dabcan sanadkan lama daawan doono dib u dhaca ku imaada maadaama filimka la tayeenayo waxay noqon doontaa sanadka dambe hadduu alla idmo juun 2023 meelahaas loo badanay xagaaga dambe in la daawan doono si laysla dhex maraya marka allu arjun wuxuu ammaanay kgf jabtar tu sidoo kale shaqadiisa filmka uu bilaabay dib u dhaca ku imaaday oo may dhammaadkeeda ama juun ayaa lagu wada inuu bilaabo bushbaatu shaqo ahaan saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee bollywoodka koonfur hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo ilaynana annagoo ciwaanadaas oo qaadan ugu saameynta badnaa jersey oo fashilmay sidoo kale kgf jabtar tu ciwaan dabcan si hole u gadmaayo triple r oo hadda ka ganacsi badnaada filmka bisti iyo ajay devgan filmkiisii runway 34 oo la horgeeya guddiga filmada faafreban kadibna ay ammaaneen sidoo kale tana la siiyey shahaadad lagu daawan lahay waa ku mahadsantihiin daawashadiina haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.